magaalada nairobi dalka kenya waxaa lagu soo gebagabeeyey shir u dhexeeyey dowlada federaalk soomaaliya hay-adda lacagta aduunka i m f bangiga aduunka kaas oo looga hadlay barnaamijka hanaanka dincafinta soomaaliya shirkaanu socday muddo afar maalin ah ayaa lagu gorofeeyey hanaanka dincafinta soomaaliya dibu habeynta maaliyadda daqliga guud nidaamka maamulka guud ee maaliyadda iyo maamul wadaaga waxaana sidoo kale diiradu lagu saaray shuruudaha dincafinta soomaaliya iyo dhammaystirka barta go-aan qaadashada wasiirka maaliadda soomaaliya doctor cilmi maxamuud nuur oo shirkan soo xiray ayaa sheegay in afartii maalin oouu shirkan socday diiradda lagu saaray arrimaha mudnaanta u leh dighabeynta maaliadda soomaaliya iyo dhamaystirka barnaamijka dincafinta oo inta badan shuruudaha horumar weyn laga sameeyey wasiirka maaliadda ayaa sheegay in shirkan uu xooga saari doono kicinta dakhliga guud xoojinta hanaanka daafurnaanta maaliyadeed iyo maamul wanaaga oo muhiim u ah arrimaha diwo habeynta maaliyadda iyo dincafinta waxaa runtii halkan maanta noogu soo gebagaboobay hir afar maalmood socday oo lag ra lalahayn hay-adda imf team laada oo ka socda laguna lafagurayay geedi socodka dib uhabaynta dhaqaalaha soomaliya oo runtii maraya meelihii ugu dambeeyey de afk hirkani w ahaa qimayntii

loona midayn lahaa dalka loogu midan lahaa iyo sida magga xisaabaadka dhaqaale dalka loo midan lahmronomin anoqon laha mheer qarana t aad logu afagura daymaha lagu leeaha dalkeena dibada ah iyo heerka aanu marayno iyo inta mlagalnay heshiis iyo inanu mgaaa shuruudihii lanooga baahnaa in boqolkiiba sideeتan ay gaado in muxuu ahayey an n cashuuraha aynu muxu ahaye deymaha aynu markaasi mxu ahaye dibuhabayn ku samayno ama cafis aynu ku gaadno ama dibu dhegisba aynu ku gaadno taasoo runtii mxu ahaye meel wanaagsan inoo maraysa marka guud ahaan marka laisu soo duubo runtii wxuu marayaa meel gebageba ah taasoo runtii aad logu lafaguray

رونتي محو نظام كينا دقالها كبع دقالها كبع انت

haraشhkeena iyo muxu ahayey io anu ku filnaano oo dkhligeena ku filnaado e kharaشhkeena arimahaas ba runtii mxu ahaye muhiimah iyo dalkan markii aynu mxu ahaye aynu ka baxno deynka meelaha aynu saarayno muhiimada gaarka ah ee aynu mxuu ahaye horumarinta anu anu ka samayno nooca deymaha aynu قaadan karno iyo mxu ay qaabka anu dhaqaalahena kusii maamuli doono arimahaasoo dhanbamrtii aad iyo aad loogu lafaguray <laughs> meel wanaagsan baana rtii laysla gaadhay in lasii modoroso ilaa laba kun iyo toddoba iyo labaatanka dhaqaalhenu sidauu ekaanasidanu isu maamuli doono arimahaasa rtii mmhiim ka ahaa wayaabhi discusshnka halkan aanu ka galay مال في عم بانك وسوق جو جوتي وحنا رجينا نأكلها ماذا حيجي <متحدث> أو موقت <متحدث> وضم بين دو أنا بيش سبتمبر إنه نقضى موقت كي وضم بيجي لو سوق جو جوين يجي دي صعد كي محو هاي دي وهاي أنت دخلة يدين عفيس كا كاس ومركز كي سوق جو جوين دو أنا كم ضم بيست على الجاري دو أنا دمات كبيش نوفمبر وما أنتي. أوكي سيس موقت هاي معامل إن شركة إزجار سينت سومتل أي كوسو كرسي برنامج كهمي أهل. waa barnaamij ay shirkada ku bixinayso hadiido qaaliya iyadoo la gudoonsiinayo macaamiisha shirkada ee nasiibka yeelata hirkada sgaasiinta sotel waxay isbuuc kasta ku bixinasaa sadex tilefon oo kalaa iphone promax ama samson s tr iadoo macaamiisha ku guulaysatana i toos logu wareejinao uruuduhu ka qaybgalka barnaamijka hami ohl waa inaad isticmaasho simkarka shirkada isgaarsinta somtl macamil waxaad tarta kugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato o iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal saddex ku shuba edahab xidig boqoyok afargees ama edahab reseller xidig sadexboqo afar gees barnaamijkan waxau soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya labaatanka may a macamiil balanteinu waa inaad ka faaidaysato hadiiadaha qaaliga ah ee ay shirkada isgaarsiinta somtel ku bixinayso barnaamijka hamy ohell macamil tijaabi nasiibkaaga ohel telehon iphone pro max ama samsung s oltra hadaba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yalato